qaramada midoobey ayaa xaqiijisay shilka diyaarad helicobtar ah oo u krisnait isla markaana waday hadaadgurayn caafimaad taas oo ku dhacday deegaan ka tirsan galmudug sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska unisom qaramada midoobay ayaa sheegtay inay waddo dadaalo looga jawaabayo shilkani isla markaana ay ku howlan tahay ururinta macluumaad dhammaystiran oo la xiira shilka diyaaradan diyaaraddan ayaa waxay ku degtay deegaan u dhowxiindheer oo ka tirsan gobolka galgaduud deegaanka ay ku degtay ayaa wax gacanta ku haya ururka al-shabaab o waxaana dhowr ilig wareedyo oo deegaanka iyo saraakiil kaleba u sheegeen warbaahinta in diyaaraddan iyo shaqaalaha la socdayba hay gacanta u galeen ururka al-shabaab ilaa hadda macaada tirada saxda ah ee shaqaalaha iyo rakaabka saarnaa diyaaradda mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa u sheegay warbaahinta inay la socdeen lix qof halka ilag wareedyo kalena ah ay u sheegeen inay saarnaayeen sagaal qof diyaaraddan ayaa mas-uuliyiintu sheegeen inay ka kacdeenh magaalada beledweyneha ayna u socotay wesiil oo ka tirsan mudug